وحيابها عنو برنامج كيكوغوس وقدين دونو حلقان وحا كمد نقن دونا مدشا وضا تشيغا مدحدا مدشا قرنكا او صو ساري ورسحافة اي كغاها الليان دلاي عين ايو ارمو اي ديديهين باشا عالم كوردوان كسو بحيسي اي وغتشوابان قرال اي حالي صو سارين مدشا ايغو شيغا ان لو باهان يهي ارمها أقل كسرين لغو كرديي سيديد يطبانكا أو باشا عالم كو ايكوال أحسن تهي إن أريمهو دا ديب لوردigo هدابا محاكا نحلغان باشا عالم كا جوابتي ايكب بحيسي حبناها لغو كرديي أقل كسرين إن إياغونا اي جوابكا لكب بحيان مداشا ودا تشيغا قران يدو ولي آن لصومaga عابين حبنهي لغو تلقالي سيديد يطبانكا إن أقل كسرين لغو درو hadaba faahfaahin ku saabsan arimahaasi la isku hayo iyo dastuur ahaan waxa ay salka ku hayaan iyo madasha waxa keenay xilligan in ay qoraal ka soo saaraan arintan ayaanu barnaamijka si weyn ugu faahfaahin doonaa daawadayaal waxaan sidoo kale aanu barnaamijka idin kugu haynaa dad badan oo su'aal gelinaya qaabka loo dhaariyay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka iyagoo sheegaya xildhibaanada oo aan soo dhameystirmin in si aan sharci ahayn ay tahay in xubno kooban la dhaariyo iyadoo ay tahay dastuurka sida uu qabo in la wada dhaariyo xildhibaanada marka ay soo dhameystirmaan hadaba muranka arintaa ka taagan ayaa ayana si cilmiya aan u eegi doonaa aan u faahfaahin doonaa qaybaha ugu dambeeya barnaamijkana waxaynu ku eegi doonaa musharaxiinta xilka madaxweynenimo u tartamaysa iyo weliba go'aamada marba la leeyahay way soo bixi doonaan ee ku saabsan masiirkooda iyo sida ay doorashada uga qaybgali doonaan ayaa iyana aanu barnaamijka ku eegi doonaa daawadayaal barnaamijka waxaa marti ugu ah oo igala qaybgalaya danjire maxamed caalin oo jooga magaalada helsinki ee waddanka finland isagoo si toosa barnaamijka uga qaybgali doona daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijka bandhiga waxay waxaynu ku bilaabaynaa madasha wada tashiga qaran daawadayaal sida la socotaan dhowaan kulamadii ka dhacay magaalada muqdisho oo ay ka qayb galeen madaxda maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay arrimo muhiima oo ku saabsan doorashooyinka arrinta sida weyn dadku ay isu weydiinayeen waxay ahayd markii la sheegay in madashu ay meel ka dhac ku samaysay qodob ka mid a dastuurka soomaaliya u yaalla oo sheegaya xubnaha aqalka sare inay tiradoodu ay noqonayso 54 hase ahaatee madasha ayaa go'aankan qaadatay iyadoo lagu daray 18 dheeraad ah oo iminka ay noqdeen aqalka sare 72 xubnood arrintani waxa ay walaac weyn ay ku abuurtay beesha caalamka oo gacan siisa dowladda soomaaliya sidoo kale waxa iyana wax badan iska weydiinaya tallaabada ay madashu qaaday inay xaq u leedahay dastuurka u yaalla dalka qodob ka mid a in ay jebiyaan iyadoo dad kalena ay ku doodayaan in xal ay u arkeen haddaba murannadaas markii ay soo baxeen beesha caalamku waxay soo saartay qoraal ay si cad uga soo horjeedo go'aanka ay madashu qaadatay haddaba madasha cadaadis badan oo ku yimid darteed iyaguna waxa ay soo saareen xalayto go'aan ama warqad qoraala oo ay kaga hadlayaan kordhintii ay ku sameeyeen aqalka sare iyo 18 xubnood oo ay ku dareen iyagoo ugu baaqay ra-iisul wasaaraha soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan inuu baarlamaanka u weydiisto in qodobka wax laga bedelo iyagoo u arkaya in ay sharci darro tahay tallaabada ay qaadeen si markaa sharciga loo waafajiyo waxaa sidoo kale ay sheegeen in doorashada madaxweynaha kadib xubnaha aqalka sare lasoo dhammaystiri doono haddaba arrimaha ma noqon karaan kuwa ay ku qancayso beesha caalamka iyo guud ahaan dadka dhaliilsan qaabkan siyaasadeed ee ay madasha madaxda soomaalida ugu takrifaleen dastuurka ummadda soomaaliyeed u yaalla qodob ka mid a haddaba arrintaa ayaynu barnaamijka sida ugu ama qaybaha ugu horreeya aanu si weyn ugu faahfaahin doonaa iyadoo sida aan hore idinkugu sheegay barnaamijka uu marti noogu yahay maxamed caalin oo jooga magaalada helsinki ee waddanka finland
عالين مركلة كسور دوو برنامج كا بندقة مدكالة أن دوني إنو إن دتك سومالي دا أي فهمان سؤالشنا عن كويدين يو مدشا قران كو حق ما أولا يدهي قضب كم إذا الدستور كإن أي تبيان daawadayaasha dhageysayaasha hada madasha muddo soo socotay qodobka dastuurka hore u jabiyeen dastuurka kumelgaarka wuxuu qorayaa in goboladii dawladdi maxamed siyaad barre ay dhistay 18 gobol ahaa in gobol kasta la siiyo kuraasta golaha sare arintaas hore u jabiyeen gobolka banaadir waa tii laga tagay waa tii qaab loo qaybiyay marna loo qaybiyay qaab beelo marna loo qaybiyay qaab deegaan marka madashu hore ayay u jabisay konton iyo afar dastuur ku qoran waxa weeye in sideetii gobol loo qaybiyo oo gobol kasta la siiyo saddex mudane marka hore loo jabiyay waa tahay arrintan marka maadaama ay markii hore iyagoo aan cidlo la tashan ay sidaa sameeyeen hadda maxaad is leedahay qoraalkan ugu dambeeya salka uu ku hayaa iyo ma loo fasiri karaa baqdin ay ka qabaan beesha caalamka oo muujisay inaanay ku qanacsanayn tallaabada ay qaadeen beesha caalamka turkiga dowladda turkiga dhaartii xildhibaanada way joogtay beesha caalamka haddaan u soo qaadan waddamada reer galbeedka iyo saaxiibadood iyaga danaha ay ka leeyihiin waxay in dumarka kuraas la siiyo waxay kaloo doonayeen in dastuurka kumeelgaarka la ilaaliyo dastuurka kumeelgaarka waxa dhowr jeer la jabiyey 40 sano ee madaxweynaha sharafta waddanka haystay marka beesha caalamku waa beeshe ma beesha mar waddamada reer galbeedka aan ka hadalnaa iyo saaxiibadooda reegadka mise waddamada islaamka ee sida imaaraadka sacuudiga iyo turkiga sacuudiga iyo turkiga imaaraadku wax kasta ay soomaali la yimaadaan dadka soomaaliyeed iyagu waa dad fahmaya wayna doonayaan waddamada reer galbeedka ah ee dhahaya dadka dhalashadeeda haysta musuqmaasuq ma samayn karaan marka beesha caalamka haddaan u naqaano waddamada reer galbeedka waxay doonayaan ma garanayno waa tahay laakiin beesha caalamku marka la leeyahay waxa ugu weyn oo hadda soomaaliya ka shaqeeya waa ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha soomaaliya isaga ayaana qoraalku uu ka soo baxay xafiiskiisa lagu diidan yahay xubnahan lagu daray aqalka sare waa runta ergeyga gaarka kating markii dhibaatada badan lagu sameeyay dastuurka guddigii qaran ee dastuurku qorayay ee doorashada la baabacshay guddiga doorashada dadba lasoo saaray guddiga khilaafaadka lasoo saaray xilligaa kating xaggee buu ku maqnaa khaladku khaladka inta waa ka badan wariya nadaare arrintaana arrin hadda wax lagu xalin kara maaha waxaana aaminsanahay madashu waxay doonaysaa ayaa soconaya waa tahay marka arrinta kale aadka loo hadalhayo waxay tahay qodobada ay madashu soo saartay arrintan ku saabsan waxaa ku jira in xubnaha aqalka sare hadda aysan dooran doonin madaxweynaha waa 18-ka dheeraadka ah lagu daray aqalka sare sababtu maxay tahay maxaa looga joojiyey inay madaxweynaha doortaan maxaa laga baqayaa maxaa sotii markii hore go-aankii uu ahaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay madaxda maamul goboleedyada usoo magacaabaan waxa weeye madasha qaran oo madaxa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu way ku qaldaraayeen 18-ka kursi ay ku dareen maxaa arrintaa ugu wacan maadaama dastuurka kumeelgaarka aan u qoray arrintaa way ku qaldaraayeen haddana ma codayn karaan waa arrin sharciya nimankaasi ma codayn karaan haddii lagu soo daro ilaa hadda waxaa ka maqan 11 kursi baa ka maqan oo la siiyey beelaha somalilan hadday kuwaasina maqan yihiin macnaheed waxa weeye inaanay golaha sare sida sharciga golaha sare ma codayn karaan waa saas hadday golaha sharci waxa weeye arrintaasi waxay u eegtay inaan golaha sare dhan baan u codayn karin maadaama ay ka maqan yihiin xubno muhiim ah oo 11 kursi waa tahay laakiin caalin arrinta ugu weyn oo la isku hayaa waxay tahay shaki badanna laga muujinayaa in la leeyahay qolyahan soomaaliya taageeraya ee beesha caalamku
go'aamadii ugu dambeeyay aad uguma qanacsana oo waxa ka muuqata in aysan waxa socda iyo sida wax loo dhigayo aanay ku qanacsaneen iyagoo aad uga caraysan sida ka muuqatay qoraallo isdaba joog ay soo saareen xubno horey loogu soo gudbiyay 24 ahaa in 12 laga dhigay 12kii haddana inta 6 la fasaxay 5 kaliya lagu noqonaa la yiri taaba la leeyahay aad bay ugu muuqataa in meesha ay ka jirto musuqmaasuq weyn iyo wax isdaba marin marka maxay sameyn karaan beesha caalamku inkastoo ay muujiyeen waxa ay iyagu doonayeen in la baal maray waxa weeye in musuqmaasuq fool xun dhacay shacabka Soomaaliyeed baa og qof walba oo siyaasi ah og waana fadeexad haddii 11 kursi 207 iyo 5 xildhibaan haddii ama 11 kursi ama 20 kursi lagu eedeeyey inay yihiin musuqmaasuq waxay ahayd dadka in laga joojiyo in shahaadooyin la siiyo hadda madashii wax badan bay qastay waddankiina wuxuu galay khalkhal siyaasadeed beesha caalamku hadday ummadda Soomaaliyeed la safan tahay oo ummadda Soomaaliyeed ay taageersan tahay waa in la baaraa arrimaha musuqmaasuqa ah waa in la baaraa kuraastii markii horeba dumarka loo calaamadeeyey waa in la baaraa xuquuqda ay leeyihiin musharaxiinta u taagan kursiga madaxweynaha oo intaba la siiyay jaanis siyaasadeed waxaad moodaa beesha caalamku inay awooddeedu ku soo koobtay warmurtiyeed madashura ay noqotay inay waddankii jahwareer gali siyaasadeed geliso waa tahay marka hadda waxaa muuqata isfahmi waa madasha iyo beesha caalamka xubnihii Soomaaliya u matalayay hadday tahay UN-ka iyo midowga Yurub iyo dalalkii waaweynaa isfahmi waagan wax carqalada ma u keeni karaa geedi socodkan hanaanka doorashooyinka ee socda mise waxaad leedahay wax weyn oo wada uu qaban kara male intii ugu muhiimsanayd waa laga gudbay may hadda markaan xaaladda waay aragnimo cabirno waxay dowladda hadda soo socota waxay u eegtay dowladdii Jabuuti lagu soo dhisay 2020-ka waxaan moodaa dowladda hadda soo socota inay tahay dowlad beeshii caalamka iyo waddamadii iigadna ka farabaxsatay shacabkii Soomaalida ka farabaxsatay marka haddii xildhibaanada hadda dhaqso lagu dhaariyey haddii mataqaanaa dadkii 11-ka ahaa 5 laga soo reebay waxay u badan tahay inay beesha caalamku wax kale ma sameynayso waxay aqoonsigii iyo wada shaqayntii iyo mashaariicdii higsiga iyo wixii oo dhanba la joojinaya waa tahay marka nidaamkan hadda beesha caalamku markaynu kasoo tagno ay madashu wax ku wado oo mar walba ay go'aamo soo saarayaan goorma ayuu ku eg yahay sharci ahaan iyadoo baarlamaanka markii la isugu yimid xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta qaarkood ay sheegeen in madashu ay uga dhamaatay markii baarlamaanka la dhaariyay haddana ay madashu soo saarayso go'aamo goorme iyagu ku eg tahay sharciyan ama ay ka hadli karaan arrimahan go'aanka gaarida Soomaaliya waxa weeye wariye nadaare meesha khaladaad badan baa jira kow khaladka ugu badan wuxuu ka imanayaa in xildhibaanada golaha hoose lasoo dhammaystiro labo khaladka labaad wuxuu ka imanayaa in xildhibaanada golaha sare lasoo dhammaystiro madashu qaabka ay ku joogto waxa weeye waa maamul goboleedyadii waa madaxdii maamul goboleedyada iyo madaxdii dowladda federaalka ahayd oo uu xilkeedi dhammaaday marka waxaan u malaynayaa in qaab siyaasad ahaan xaaladdu ay hadda markaad fiirisid nadaare xaaladdu waxay ku jirtaa hadda buuq siyaasadeed baa jira meel wax loo raaca la garan maayo maadaama golihii sarena qayb ay ka maqan tahay golihii shacabkana ay kuraas ka maqan tahay dadkiina la dhaariyey xaaladdu waxay u eegtahay hadda meel loo raaca la garan maayo waa tahay arrintan ku saabsan madasha haddaynu intaa kaga gudubno oo bal wixii soo kordha aanu maalmaha soo socda ka hadli doono waxaa sidoo kale aan u gudbaynaa markan xildhibaanadii la dhaariyey labada aqal ka socday dhowaan lagu dhaariyey magaalada Muqdisho
dad badan ayaa durbaba waxa ay muujinayaan shaki ah in aanay habooneyn in xildhibaanadii oo kala dhiman qaar in la dhaariyo iyagoo ku tilmaamaya danaha siyaasadeed in arinta laga leeyahay ama waxyaabo lagu degdegayo ay jiraan xildhibaanada la dhaariyay waxaa lagu sheegay intoodii badnayd xildhibaanada in la dhaariyay labada aqal hadii ay tahay inkastoo tiro xildhibaana ay dhiman yihiin marka caalin arintan muranka ka dhex taagan oo dadku ay fikrado kala duwan ka muujinayaan sidee u aragtaa adiga in xildhibaanada la dhaariyo ay sax tahay iyo inay ahayd in lala sugo inta dhiman marka la wada dhaariyo sida uu sharcigu qabo oo saxda ah iyo aqliga wanaagsan waxay ahayd in xildhibaanada laysla sugo oo markay soo dhammaystirmaan la wada dhaariyo waxay kaloo ahayd furitaanka baarlamaanka in loo sameeyo xaflad sharaf leh oo madaxdii dowladda ku meelgaarka ahayd uu joogo gaar ahaan madaxweynaha sharafta leh uu joogo ayay ahayd waxay kaloo ahayd in wax kasta oo si sharafa loo dhowro marka arrintaas waxay keentay khalkhal siyaasadeed oo fool xun waa tahay marka maxay tahay baad isleedahay sababta madaxweynuhu u tegi waayey goobta iyadoo ay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee la doonayey madaxweynuhu in uu ku faano waqtigiisii in la qabtay maxaa dhacay baad isleedahay waa nidaamka nidaam darrada waddanka soomaaliya taale ka mid tahay in hay-adihii dastuuriga ahaa guddoomiyihii maxkamadda sare oo keligii socda baarlamaankii oo la kala diray oo iyaguna aan meesha ka soo qayb gelin ra-iisul wasaarihii iyo golihii wasiiradiisa oo meesha aan joogin taliyaashii ciidamada marka maqnaanshaha madaxweynuhu waxay ka mid tahay siyaasad xumay ka mid tahay waa dhibaato waddanka soomaaliya ka jirtay ka mid tahay laakiin goobta waxaa joogay guddoomiyihii baarlamaanka jawaari waxaa sidoo kale joogay ra-iisul wasaaraha oo dadkii la dhaarinayay ka mid ahaa ma waxaad leedahay iyagu waxay u tageen halkaa maadaama ay xildhibaana yihiin inay dhaartaan madaxweynuhusana uusanna xildhibaan ahayn marka sidaa uu isaga baaqsaday may arrintu sidaa ma aha arrintu waxa weeye xukuumadda waxaa la doonayaa brotokoolka xumadda wasiirkii dastuurka wuxuu leeyahay roog wasiirka dastuurka wuxuu ahaa inuu ka hadlo marxaladda dastuuriga ah wasiirkii cadaaladda golihii wasiirada wasiirkii arrimaha dibadda guddoomiyihii baarlamaanka xildhibaanadii hore ee baarlamaanka waxay ahayd in xaflad qurux badan la diyaariyo hadda guddoomiyihii hore baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaruhu waxay u yimaadeen meesha in iyaga keliya la dhaariyo qaabka dastuuriga ah xafladaasi waxay u dhacday qaab ay fadeexadi ku jirto ma la dhihi karaa xafladda waxa sidaa ka dhigay in lagu hanweynaa madaxda beesha caalamka ugu horeeyo ergeyga qaramada midoobay iyo madaxdii kale ee dowladda la waday hawshan doorashada oo iyagu si cad u sheegay inaanay ka soo qayb gelaynin marka niyajab arrintaa ka yimid ma la dhihi karaa dowladda laftirkeedu inaan dib loo dhigin oo hawshii la qabto sidaa ayaa lagu waday may beesha caalamku muhiim ma aha aaway maamul goboleedyadii madaxdii maamul goboleedyada xildhibaanadan doorashooyinku waxay ka dhaceen lix goobood aawa madaxweynihii hir shabeelle aawa madaxweynihii galmudug aawa madaxweynihii puntland aawa madaxweynihii jubbaland waddankan soomaali baa iska leh madaxdii xildhibaanadan ay ka yimaadeen xafladda maxaa ka maqnaysiiyey maxaa dadka mataqaanaa soomaalida maxay ku jeclaan fawdada musharaxiintii mataqaanaa xilka madaxweyne isku soo taagay maxaa xafladda looga qariyey miidiyaha maxaa badankooda loogu diiday waxaad moodaa waxbaa qaldan waxa qaldanna way iman doonaan waxyaalo badan baan ay dadka soomaaliyeed ama dadka aqoonta la isweydiinayaan maxaa dadka madaxda soomaaliya u garan laayihiin inay ixtiraamaan nidaamka dowladnimo marka meeshan xafladaasi ma waafaqsanayn nidaamka dowladnimo waa tahay marka ma la isleeyahay xaflad intaa ka qurux badan ayaa lala sugayaa marka baarlamaanka labada aqal ay doortaan madaxdooda sida guddoonka guddoomiyaha iyo ku-xigeenadooda waxa weeye hadda waxaa la gelayaa tartan siyaasadeed waxaa la rabaa musharaxiinta isku soo taagaya marka hore kow waa in baarlamaanka lasoo dhammaystiraa haddaan baarlamaanka lasoo dhammaystirin waxna lama dooran karo
قفل لما مقعابي كرو شرعنا ماها دستور كمل قال كونتني أفر قف أيو شاري كونتني أفر تاستن التي إلا شاري وحي كايمان يا سيدي توقع قبل قبل كبنادر وان كراس لسينا شرعي موافق سنة قاب كراس لوقي بسرعي وإن شرعي الدستور كالوافجيا هدان ماشان دستور كي لغوشي كمل قال كاعان وحلا وافجين نظام كالصعود نقرية نظام فوضى waatay marka aan dib ugu noqdo arinta sababta ay uga soo qayb gali waayeen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynihii dawladda federaalka maadaama iyagu ay hawsha soo qabteen oo madashii ragii hawlaha go'aamada gaaray ay tahay ragii xitaa iyaga go'aanka u gaaray in maalinta la dhaariyo xubnaha jooga baarlamaanka iyaga ayaa gaaray maxaad is leedahay hadana way uga soo qayb gali waayeen xafladda inta la eeg ma yaraysteen oo ma xurguf dhexdooda ayaa jirta maxaa u maleeynaysa wallahi arin ma garanayo waxay uga soo qayb gali waayeen ee waxay ahayd agaasinka baarlamaanka ama maamulaha baarlamaanka ee waa inuu ka tala qaataa guddoomiyaha maxkamadda sare shaqadan waxay u taalay guddoomiyaha maxkamadda sare isaga ayay hawshan taalay inuu waafajiyo qaabka dastuuriga waddanka waxa weeye dhaarinta xil dhibaanadu waxay ka mid tahay waa qodob dastuuri ah waana arrin muhiim ah ee xil dhibaanada hadday madaxdeena ka soo qayb gali waayeen waa fashil siyaasadeed oo soomaaliya hor yaalla inaan ilaa hadda aanay madaxda madasha qarin aanay ku qanacsanayn broseska siyaasadeed waddanka socda arrintaasi u eegta waa tahay marka hadda ma loo fasiri karaa maadaama baarlamaankii la dhaariyey guddoon kumeel gaar ahna la sameeyey shaqadii guddiyadii doorashada in ay dhammaatay ma la dhihi karaa hadda mise weli waxbaa dhiman waxa weeye weriya nadaare meesha lacag badan baa la aruursaday dadkan doorashooyinkii dadkii isku soo taagay xildhibaanada lacag badan oo shashan kuna laga qaaday waxaa kaloo jira hadda musharaxiinta waddanka jira iyagana lacag badan baa laga rabaa guddigan hadda la magacaabay labada nin labadan oday ee loo magacaabay aqalka hoose iyo aqalka sare iyo guddiyadii magacaabi doonaan qaabkay u wada shaqayn doonaan qaabkay guddiyadu usoo xuli doonaan intuba ma cadda marka xaaladdu way adagtay maadaama baarlamaanadu ay kala dhiban yihiin golihii sarena ee kuraas ka maqan tahay golihii shacabkana kuraas ka maqan tahay dad badanoo musuqmaasuqana shahaadooyinkii la siiyey arrintan ilaa hadda waxaan u aragnaa inay fawdo tahay fawdo siyaasadeed ayaa soomaaliya ka socota waa tahay su-aasha ugu dambaysa qodobadan intaanan ka bixin haddaan dib ugu laabto arrin muhiim ah 18 xubnood ee aqalka sare lagu daray sababta ay madasha u tiri wax ma dooranayaan madaxweynaha ma dooranayaan dadku calaamad su-aal weyn bay saarayaan maxaad u malaynaysaa waxa weeye 18 markii horeba sharci darre ku yimaadeen una maleyn maayo inay madashu u dhammayd in 18 kursi waxay markii hore kusoo baxeen ergada somaliland markii horeba xamarku bayaan ka soo saaray ayaa waxay codsadeen in 54 kursi golaha sare 18 kursi laga siiyo dadka deegaanka somaliland kasoo jeedo dhan arrintii baa lasoo qaatay madashaa lagu soo dhex tuuray marka markii horeba khalkhal siyaasadeed bay ahayd 18 kursi haddana madashu waxay waddaa khalkhalkii siyaasadeed madashuna qaabkii hore markii hore lagu aasaasay waxay ahayd madaxweynaha prime ministerka guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenka prime ministerka iyo 6 maamul gobol ee qaabka maamul goboleedyada u jireen oo dhan hadda arrintu waa laga leexiyey marka hadda maba garanayno soomaaliya yaa xukuma yaa la raacaya marka xaaladan hadda soomaaliya xilligan la joogo wariye nadaare dowladda soomaaliya iyo baarlamaanku waxay ku jiraan xaalad fawdo ah marka ma garan doonno marka ay hay-ado dastuuri ah ay inta yimaadaan ay xakamayn doonaan yaa saxsan iyo yaa qaldan hadda qof walba wuxuu rabo uu sheeganaya waa tahay aada baa u mahadsan tahay danjire caalin waa kuu soo noqon doonaa innagoo si weyn uga hadli doona qaar ka mid a musharaxiinta xilka madaxweynaha oo durbaba bilaabay in ay shaki ka qabaan go'aamada ku soo fool leh sida musharaxa iyo waxa laga doonayo
iyadoo warar hore laga helay madasha ay soo baxeen asaata imika laga warsugayo baarlamaanka cusub inuu arinta go'aamo ka gaaro haday tahay dhaqaalaha iyo xildhibaanada iyo sida ay ugu xiran yihiin arimaha iyo waxa ay filan karaan ayaanu ka hadli doonaa daawadayaal waxaan soo gaarnay xilliga dhextaalka xayaysiinta kadibna waa isku soo noqon doonaa inagoo barnaamijka halkiisa ka sii wadi doonaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika. Dhaqtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyay waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska. dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaanu sheegayaa xarunta cusub ee aan ka furin magaalada Nairobi xaafadda Backlane ee in laga helayo raajada sambabka iyo lafaha in laga helayo tubada caloosha la geliyo in laga helayo tubada xagga dambe lagu fiiriyo oo laga helayo maaragtay wadmaha wax lagu baaro qalab lagu baaro wax kasta inaad ka heli karto ninkii danaynaya inuu meeshaas ii yimaado haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah in halka lagu daweynayo waxa uu xiriir la leeyahay isbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub gaar ahaan waddanka Jarmalka isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. daawooyinka Formula 10 markuu jeermis daayimo nuduhu daciifo jidhku wuu dumaayo wuu durkaa xalkiisu yahay xanuunkaagu darajada intuu daawo leeyahay waa iga dardaaranay orodo danayso Formula 10 doono kuwa dunida maray oo shaybaar ku daalo dalal badan ka quustiyo dad buu cudurro dheer leh rabbi kaga daweeyay waa iga dardaaranay orodo danayso Formula 10 doono qaar shalay la dadayo muddo dheer la durayo kiniin lagu daldalayo kaba sii daraaya doorkay bilaabeen caafimaad dareemo farxadda ayin siiyo damaashaad ku noole dariiqay mareen bay ku jirtaa dantaadu iyo adiguna ku dayo oo Formula 10 doono Dr. Waya Arago aqoonaan dad kale ahayn weyna deequsiiyaa ku soo diyaarsho fursad weeye dahabe adigu haysu diidine orodo danayso Formula 10 doono ducadaadii maanta dalabkeedii yimiyo dabiib ee bakeena duleedkaaga yaale dambi ha iska gelino hadulmiin naftaada oo hadayicin jirkaagi Allah waa iga dardaarane cudurradan ku daashaday intaanay ka sii darin orodo danayso Formula 10 doono daawooyinka Formula 10 daawooyin ay caafimaad ka heleen bukaankii isticmaalay xarumaha ugu waaweyn kumbaniga yuha ee aad ka helayso Formula 10 waxaa ka mid ah xarunta Nairobi Islii, Tabani Street, London, Muqdisho, Somaliland, Hargeysa iyo Burco iyo weliba Puntland hadbaalkii kugu dhow ee aad joogtana kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda waxaad adduunye maashood raadisa macaankeeda mar haddaanad lahayn maskax kuu adeegto ku marisa marinkaada maa caleysh weeye noloshee micno yeelan mayse ma huraan waa dagtaade maalmo ku naso liido beach resort quruxda dhismahan ku maquurshay waa guryo mugweyn oo markaad saa u dhex istaagto fadhiyo maamuus leh sariiruhuna malaayiin iyo ka mudan kuwii hore bal milicsoo dheeha mataane is caruusiyo habeenadooda malabka waa halkay ku wada miisi lahaayeen liido beach resort maqaayad cunadeed iyo dhadhankeeda laga maqsuudo kaba go'ayn maanka naftuna ay u muhato waa meel lagugu diyaarshay liido beach resort meelba waa cayno maqsuud markaad joogto liido badda mawjadeed iyo layd iyo mombasa xeebteed cagaarka muunada leh mar qura martidii tagtaa marxabayn iyo jacayl milicsiga ilqabad kale ka maydha daalkii hayay liido beach resort adeega aad ka helisid waxaa ka mid ah internet xawaaro sareeya iyo airbodka lagaa soo qaado laguguna celiyo intaad joogtidna lagugu soo damaashaad siiyo goobaha dalxiiska iyo ugaadha madhaafaan adduun baa meesha yaalle mar uun ila arag liido beach resort liido beach resort waxa uu ku yaallaa magaalada mombasa raaxa ee waddanka kiya hadda ka booking gareyso internetka amaba kala xiriir ciwaanada kuu muuqda
واتهاي واتهاي داوضي المركن وحينو قلينا قيبه قدن بيهي برنامج كابندقة وانو ما تكوه قينو وركي قدن بيهي حالدها سوماليا قارهان دور شوينكا قضب كان وحينو سوينو قفا فاهين دورنا مشرحين تا اتاقن حلك مدحوينها قار كم إذا مشرحين تا أيا وحا أي موچين أيان درين أه إن لو استعماله شروطها مشرحة أريما سياسة ديد أو أي استعمالان رك كجرا مدشا قرنكا أو إيوغو ربا حلك مدحوين النمدا سي أي مركا أتاكيان أما أو عبريان حبناها كلا مشرح نمدا مدحوينها دونيا إيوغو شروطها لغي يابو إن يكو أتكيان هدبا أرين تا مركي أي صوب بحدي أيا وحا سوين ليسكولاد دحمريي لعقاها لغا قادي دونا مشرحين تا إيو مشرح كستا إنتا حلبان اي اي تهين اي او صحيحان اي اي دوران ايان إيادو وراركا اي سعودين او لغا سوحيكتي حبناكا ترسن شركي مداح دا مداشا وغا سعودين مغالا دا مغدشو كا قيب غالييي أيا هدنا أرينتا آن لسوها دا القادين بل سوحي او موقاتا اي ميكا qorshahaas in dib loogu dhigay baarlamaankan cusub ee la dhaariyay dhawaan marka ay fariistaan oo ay gudoon doortaan gudiyana magacaabaan doorashada in iyaga ay arinta ka baaraan degi doonaan si intii kulanka dhaarinta uu socday xubno ka tirsan xildhibaanada qaar kood ay ba si cad ugu sheegeen saxaafada in arinta ku saabsan musharaxiinta iyo shuruudahooda aysan madashu wax shaqo ku lahayn baarlamaanka ay go'aanka gaari doonaan haddaba arimahan ayaan jecelahay bal inaan wax ka weydiiyo danjire caalin oo barnaamijka maanta nagala qayb galaya caalin dareenkan musharaxiinta madaxweynaha ka imaanaya ma kuu muuqdaa inay tahay wax dhab ah maadaama xilka iyagu ay u socdaan rag ka tirsan madasha qaranka ay doonayaan iyaguna musharaxiinta u taagan kursiga madaxweynaha federaalka ee soomaaliya waxay ahayd in guddiga doorashada dadban inay gacanta ku hayaan aniga ma garanayo sharciga caalamiga iyo sharciga adduunka u yaalla baarlamaan marka la doorto intay guddi iska soo saaraan la baxa guddiga doorashooyinka arrintaasi musumaasuq badan bay gelaysaa hadday doorasho dhacayso waa inay doorashada gacanta ku hayaan komishan ka madax bannaan marka aru ilaa hadda waxaan fahmi lahay meesha baarlamaanka soomaaliya ay ka keeneen fikirkan ah in baarlamaanka dhexdiisa iska doorto guddiga doorashooyinka musharaxiinta dhibaato badan baa lagu hayaa musharaxiinta waqti bay u baahnaayeen ay bandhigaan siyaasadooda inay maamul goboleedyada xildhibaanada laga soo doorto ee la kulmaan inay gobollada tagaan inay deegaamada kasoo jeedaan tagaan waxaad moodaa musharaxiinta in mataqaana lugooyo badan lagu hayo lacagaha lasoo qorayna 30 kun ilaa 40 kun waa nooc ka mid ah cadaalad darrada marka qaabka doorashada madaxweynaha waxay ahayd inay gacanta ku hayaan guddiga doorashada ee dadban ilaa dhammaystirka sharciyeysan aniga saas ay nadaar ila muuqataa waa tahay marka laakiin dhaqanka soomaalida guddi madax bannaan oo hadda dadku ay aaminsan yihiin ma jiro guddiga hadda dhisan eedeymo badan baa dhowr jeer loo jeediyey iyagoo lagu eedeynayo inay mar walba dhinac u xaglinayaan dhinaca kalena baarlamaanadii hore iyaga ayaa samayn jiray guddiyada doorashada marka dariiqan soomaaliya caadi uu ka noqday ma isleedahay wallaahi habkan waa hab aada u qaldan ilaa musharaxiinta in lasoo kala reebay ahayd in ama maamul goboleed kasta la siiyo 4 musharax ama la siiyo beel kasta oo qaabka 4.5ka 4 musharax oo hadda musharaxiintii 25 musharax way ku dhow yihiin waqti lama hayo jadwal doorasho waad garaysa doorashada qofka musharaxa madaxweynima waa xil weyn ummaddan buu doonayaa inuu codkooda helo ama ummaddan inuu taladooda iyo taladooda ku qabto madaxweynuhu wuxuu ka mid yahay laf dhabarka bulsho kasta marka hadda waxaa jira khalkhal siyaasadeed badan baa jira musharaxiinta waxay ahayd ama in 4.5 loogu qaybiyo in beel kasta la siiyo 4 musharax oo iyagu ay dhexdooda xildhibaanadoodu ay usoo sameeyaan lobbing marka waxaad moodaa hadda waxyaalahan keenaya in marka doorashada madaxweynuhu ay soo dhawaato in lacag badan lagu cuno musharaxiinta waxaa keenaya
نظام سياسيات أيان جرين أو مشرح وصوم رأيه واتهي لكن عالين أديقو حكا الله يسا ضد هروم مري أو غفل با وحاقو لي هاي إنو مشرح نغضو لكن إميكا سوماليا أو كالي هب بيليد با وحلقو قيب سنايا بيشادو هدي أي حل كم إذا حلال كواوين أي هشو كان كرادة إسكو مسو شرح كرتيدو وحاكو دي دايا هنانكا وح قيب سيغا سوماليدو أي كوه شيين أفر نبعشان مركا بيلاها قارنا وحاد مودابا إنانا يبا إسكو تحلوچين إنا إسا سو شرحان oo sababtoo ah waxay og yihiin in iyagu aysan halka aysan mudnayn beelaha qaarna ay ku dagaalamayaan xubno kale marka sidee loogu qaybin kara 4.5 marka aniga su'aashayda si fiican aniga qaabka aan u fahmay musharaxiinta dhamaantood markay soo sharaxayaan أما هل بيل هاو بطان أما بيل كستا هاو بطاني مجر النظام لليه مدوحيناها صومالي وحصور رب وحصوم ريا قاب كاسيا سديد والنوعة يا النوعة يا النوعة هدي اللي يراهدو مشرحين تا وحاك مدحوين نبدا وحاك ونقريا مركا وقدام بيسا إلا الدورتو قدوميها بارلبانكا يا قدوميها بارلبانكا ساري مركا لدورتو مشرحين تا وحيكا إيمانيا لبدا بيرود وكليا وهب لي يقال هذا المشرحين تي ويسو شرحين قبيل كستيكا السعودان بيال كستيكا السعودان لعاق بضا باكو سعودة سكورت باكو سعودة سيستم دولة نمو او دستوري واردينية مجرو مركا عمو تاسان كهان ليها واتهاي ما اسلا ده هاي لكن وحالة لسوغا يا ارنتا مشرح كستا ايو وحالة قدونا ايو سيدا شروضوه يهين قدقان بارلمانكا يغا يا dib u dhigtay mees leedahay oo raba inay shuruudahan soo qoraan oo ay soo dejiyaan waxa weeye dawladdii ku meel gaarka ah ay doorashadii ugu dambeysay ee 2012kii khaladaad badan baa dhacay hoolka shirka markii lagu jiray ee saacadii ugu dambeeyay hoolkii la fadhiyo ayaa lacagaha lagu qaybinayay waxa la doonayaa koow sidee corruption ka looga dheeraadaa codka musharaxiinta ama dadka musharaxiinta إلا يراهد من لباتن من مدبال وصينة يا معقول ما قفك مشرحة وإن حقوق وهلا إن إستاجة نفر كيسة حقوق ده الشعب كل اللي صابارة هدو إسكوب ده يقلو كرمشا بحيو لغا جوجيا مشرح نمدا هدو هذا الله ومدى الصابرات كان قيبيني وكو هذا لغا جوجيا ماشا واح نداب ومجي ده عنو مركا واح نسليه ياي دور الشادة من وحي أم بضان تايقون إن مدحوينا أقول ننك أقول لعاكتا بضان إن وضاك مدحوينا كان نغري waatay caali su'aasha ugu dambeysa ee barnaamijka ayaan jecelahay inaan ku weydiiyo waan ka soo hadalnay waxa hadda jira iyo sida ay wax u socdaan laakiin arinta muhiimka ah oo dadku wali is weydiinayaan waxay tahay waqtiga ay dhici karto doorashada madaxweynuhu dadka qaar waxay arkaan gudoonka doorashadiisa ku xigeenadiisa magacaabista guddiyada samaynta xeer hoosaadka waxaan oo dhan in ugu yaraan bil ay ku dhawaad qaadan doonto oo madaxweynuhu doorashadiisu February iyo wixii ka dambeeyay ay noqon doonto dadka qaarna waxay arkaan in waxaas ay si kooban ku dhamaan karaan isla bisha January bartankeeda ama dabayaaqadeeda doorashada madaxweynuhu ay dhici karto marka adigu sidee markaad eegto saansaanta iyo sida hadda wax u socdaan waqtigee baad is leedahay way suurtageli kartaa in madaxweyne la doorto ما دام بارلمانك هذا ما كنا دارين يبقى النظام لقاعين وانتي جوكتا لداريي وحن امرين يا مدحوينا انا الى دوران دوران انتي جوكتا بركا وحن امرين ما دام حتى قوضن كو كبلا من خلاف هذه النظام لراعيو دورشاد مدحوينو وحي قالي سابيشا مارش او صدحات مركا وحوالبا الى حل دمانة الله هايستو لصو عدايو كو متقان كراستو دلو قد قيو لصو دورتو خلالات كيب دورشاد برنانك لصو دقو golaha sare la soo dhameystiro golaha shacabka la soo dhameystiro ilaa iyo laba bilood bay qaadanayaan processka oo musharaxiinta la siiyo inay campaigninka loo ogolaado in lacagaha musharaxiinta laga qaaday la soo cadeeyo ee haddii la doonayo in wax la boobsiiyo oo haddaba sidii lagu dhaariyey baarlamaanka lagu dhaariyo bisha janaayo waa la soo gabagabayn karaa aad baa umahadsan tahay danjire caalin oo barnaamijka nagala qayb qaadanayay
داود يا روحان سو قارني جب جبدي برنامج كان أو أنا سوى نجاح ليني حالدي وجود بيء كوسو كردي دلك سومالي جارهان أريما دورشدا برنامج كو حي جل قيب جل دنجري محمد عالين أو شو جام جالد هيلسين كي ودن كفيلان أهنا سياسي سوماليات خبير وحكا قرا أريما سومالي دا جارهان دين عسيا صدا أد بو ما سين هاي سيدا ونعكسنا وبرنامج كان جل قيب قاتو حنوفر سميني برنامج كجي بي أنا جو نداران واني دل سعوديني intaan barnaamijkan la mid ah ku kulmayno meel kasto aad joogtaan daawadayaal waxaanu idin kaga tagayna sida iyo nabadgelyo wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.